وسعفرد كانوا كسو بحي حفيز كمامل قبل كهود الأور بنتو وخيري برصة قبل كهود عبد الرحمن أحمد علي أي واحد وكذا حقر مي حال ذي هو قدم بيئة دعانا دي دوان كده فتيد دو فانتي سجر استقرنا دمان وجمع هاد علي عيد كسو كقب قاداتي قرمة تيدي وجن تايلو في ديدت كده فانتو سامي سي برصة قبل كهود الله أي سدو كلي وحور سعفرد كسنة كسو صاري قامل حيدا قاب كجاس إنك أي تأكلن تلوق في دنيو دت كي دبات ده بحد لك هي تكتيد دو فانتي سجر أكو دو فتيد قبل دعوة لي سلل قدم يها قبل كهود الله واحد كم قاعد ورس عفرد كسنة قد katirsan laamaha dawladda gobolka Niyoodal oo ka shaqeyn doona agaasiga gurmadka loo fidinayo dadkaasi ugu horeen barasaba gobolka Niyoodal oo arimaha safafaynaya waxa aad isii kamid ahaa waa warbixin howlaha gargaarka la xidha gobolka sida ay wadoogeen tuufaan baa ka dhacay waxyeelo badan iyo dhibaato badan geystay waxyaalaha qabsoomay ilaa imika gurmadka ee uu qabsoomay magaalada dadka gurmadkoodii ee gurmadkii dhibaatooyinka looga gurmaday dhibaatada duufaanku keenay waxa ka koowaa raashin qaybintii hay'adaha kala duwan ururada bulshada hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan uga mahadcelinaynaa sida ilaa iminka uga qayb qaateen howlaha gurmad way waxaan farayaa cid kasta oo gargaar u wada dadka dhibtu soo gaadhay in ay soo maraan xafiiska gobolka xogtana ka qaataan inna toos uguma tegi karto goobaha dhibaatadu ka dhacday iyagoon gobolka soo marin saddex waxaan ku wargelinayaa cid kasta oo gurmad ka wada goobaha duufaanku ka dhacay ee gobolka awdal in aan magacaawnay guddi ka kooban wasaaradaha ururada maxalliga ah iyo ururada caalamiga ah oo xafiiska gobolka hogaaminayo ay gacanta ku hayaan ururinta iyo dhammaystirka xog sax ah meelihii duufaanku ka dhacay sidaas darteed cid kasta waxaanu ku wargelinaynaa in gobolka soo maraan si xog sax ah u helaan geesta kale gudoomiyaha gobolka Cawdal Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu markii ugu horeysay ka danay celiyay hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciid Faisal Cali Waraabi hadalkaasi waa hadal badan ka dhaliyay guud ahaan Soomaaliland iyo gobolka Niyoodal waxana Barsa Cabdiraxmaan Axmed Cali uu shaaca ka qaaday in ka xukumadaan ay mas'uul ka yihiin amniga ciid kasto ka soo jeeda gobolada Puntland oo ku sugan gudaha magaalada Boorama gaar ahaan adada wax ka barata jaamacadda Camood iyo ganacsada u dhalatay maamulka Puntland waxana ugu horeen Barsa gobolka Cawdal arrimahaasi ka hadlaya hadalkaasi kamid ahaa yamaan wax jiray hadal yar aad moodo si khalada inuu yar dhacay oo saameynaya dhinaca amniga waxaan horta u sheegayaa amniga alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddaan reer Soomaaliland iyadoo ay Soomaaliland ka wada mas-uul tahay halkan aniga ayaa maanta bara saabka waxaan ballan qaadaya oo horena u jirtay oo gacanta dowladda ku jirtay nabadgelyadu inay annaga gacantayada ku jirto annagu mas-uul ka nahay macnaha horaan uga ahayn haddan ka ahanahay dubna waan uga nahay oo waxaan ballan qaadayna inay nabadgelyada annagu ka nahay hadday dadka waxbarashada u joogan yihiin hadday dadka ganacsiga u joogan yihiin hadday dadka iskood u degan yihiin hadday cid kasta dal kasta Soomaaliya ato Itoobiya ato Nairobi Kenya ato cid kasta oo halkan joogta nabadgelyada aniga mas-uulka gudoomiyaha gobolka Cawdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka sii wata ayaa waxa uu meesha ka saaray in dagaalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Puntland ayna wax saameyn ku yeelan karin shacabka labada dhinac ciidan qaran iyo xuduudaha la isku haya iyo ciidamo arrinkaas waa arrin gooniya arrin shacabka ba khuseeya maaha ganacsatadaas oo isu soconaysa waxbarashadaas oo soconaysa dadkii halka joogin waxaanu leeyahay istijiya saasaanu nabadgelyadan ku ballan qaadnay Mustafa Carraale Saab TV Boorama